السلام عليكم كلن وناكسن هلكن وأجالك ميديا كسر دوادا وركي أودن بيجي إيه دجال هذا روسك يوكرين أول حياة كنا صعد ذلك يوكرين مريكن كا يروسك أو كوه ذا هاللي دجال كا كسر ذا هالكاسي محاك جرا إن مريكن كا وقعد صدر روسك إن دجال هذا أنا اللي جوجيو وذا حاجود أما وذا هذا اللي نلاقيه يشو حالة ذلك يوكرين روسكا محي أوجو جوابي مريكن كا سدوا كلا وذا مدر رجال بيت كا محي كيرادين كلن كاني أي وذا يشين وزير ذا الدفاع روسكا يم مريكن كا wararkii ugu dambeeyay ee dagaalada dalkaasi ka socda iyo wararka kale oo ku gidaamanayaa halkan ku daawan doontaan haduu eeb ka raali noqdo daqiiqadaha su'aalan balse markii hore waxaan idin ka codsanaynaa inaad channelka subscribe saartaan share gareysaan qaybta commentiga raayina ku dhiibtaan soo dhawaada markay mas'uuliyiinta difaaca ee Mareykanka iyo Ruushka ayaa markii ugu horeysay muddo bil ah waxa ay yeesheen ayaa la yiri wada hadalkoodii ugu horeeyay kadib markii ay khadka taleefoonka ku wada hadleen maalinnimadii aanu ka soo gudubnay Ruushka ayaa dhinaciisa muujiyay in uu diyaar u yahay wada xaajood xilli ay ciidamada Ukraine ku sii siqayaan magaalada Koonfureed ee Kherson oo Ruushka markii horeba gacanta ku hayay Mareykanka iyo Ruushka ayaa labaduba soo saaray qoraallo muujinaya qodobadii ay ka wada hadleen xogayaha difaaca ee Mareykanka ninka lagu magacaabo Austin iyo wasiirka difaaca ee Ruushka ninka lagu magacaabo Sergey ayaa isku raacay in diirada la saaro dagaalka Ukraine sida laga soo xigtay qoraal uu soo saaray Pentagonka xogayaha ninka lagu magacaabo Austin waa xogayaha difaaca ee Mareykanka ayaa xoogga saaray muhiimadda ay leedahay in uu furnaado xiriirka isgaarsiinta xilli uu socdo dagaalka ka dhanka ah dalka Ukraine qoraal ka soo baxay dhinaca aqalka Kremlinka ee looga taliyo dalka Ruushka ayaa looga hadlay wada hadalka dhexmaray labada masuul waxaana lagu sheegay in ay ka wada hadleen dhibaatooyinka amniga caalamiga ah gaar ahaan xaaladda Ukraine koor wada hadalkan jimcihi markii ugu dambeysay ay labada wasiir wada hadleen ayay ahayd bishii May 13-keedii xilligaasi oo xogayaha difaaca ee Mareykanka uu ku baaqay xabad joojin degdeg ah in laga gaaro dagaalka ka socda dalkaasi Ukraine wada hadalkan ugu dambeeyay ee dhexmaray mas'uuliyiinta Mareykanka iyo Ruushka ayaa ku soo beegmaya xilliga Ruushka uu muujiyay in uu diyaar u yahay wada hadal afayeen u hadlay dalka Ruushka oo lagu magacaabo Peskov ayaa saxaafadda u sheegay in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu bilowgiiba ogolaa wada xaajoodka Putin ayaa isku dayay inuu wada hadal la bilaabo Mareykanka iyo NATO ka hor inta aanu bilaabin howlgalka military ayuu yiri Peskov isaga oo dagaalka Ukraine u isticmaalay luqadda Ruushka ah oo ah in uu yahay howlgal military sidoo kale waxa isna rajo ka muujiyay wada hadalka iyo in uu dhacayo madaxweynaha dalka Turkiga ninka lagu magacaabo Recep Tayyip Erdogan isaga oo sheegay in Putin uu hadda u muuqdo mid aad u daneynaya wada xaajoodka saraakiisha Mareykanka iyo NATO ayaa ku celceliyay in sida ugu dhaqsiyaha badan uu Putin ku soo afjaro dagaalka Ukraine iyo in ay tahay inuu ciidamadiisa ka saaro dalka Ukraine arintaasi uu diiday hoggaamiyaha dalkaasi Ruushka ninka lagu magacaabo Vladimir Putin saraakiil sarsare oo ka tirsan reer galbeedka ayaa sidoo kale sheegay in qodobada heshiis kasta oo laga gaaro in ay tahay in ay aqbasho dowladda dalka Ukraine mas'uuliyiinta dalka Ukraine ayaa iyaguna waxa ay wacad ku mareen in ay dib u qabsan doonaan dhammaan dhulalka uu hadda haysto dalka Ruushka oo ay ku jirto ayaa la yiri Crimea oo Ruushku qabsaday sanadkii 2014-kii wada xaajoodkan ama kulankan ay wada yeesheen dowladaha Raashka iyo weliba Mareykanka ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo Ruushka uu maalmihii aanu ka soo gudubnay duqeymo baahsan uu geysanayay gobollo ka tirsan Ukraine oo ay ku jirto caasimadda dalkaasi ee Kiev dagaalada u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine ayaa waxa ay yihiin mid saameyn ku yeeshay dunida marka la eego dhanka dhaqaalaha iyo weliba shidaalka dowladda Ukraine ayaa waxa ay wacad ku martay in ay isdifaaci doonto lana dagaali doonto dowladda Ruushka oo ay ku tilmaamtay in ay tahay mid ku soo duulshay waddan madax bannaan sidoo dhanka kalena dowladda Raashka ayaa sheegtay in ay dagaalada halkaas ay ka wado ay guulo ka gaari doonto
gobolada ugu badan ee dagaalka ka socdo waxa ka mid ah gobolka liidaado Kherson iyo Donetsk iyo Luhansk iyo Zaporizhia. Gobolladani Ruushka ayaa kolora waxa uu sheegay afti uu ka qaaday halkaas in ay ku beereen dalweynaha Raashka, taas oo ka cariirisay ama ka cariirisay dowladda ay Ukraine, gaar ahaan madaxweynaheeda oo lagu magacaabo Vladimir Zelensky. Sidoo kale dowladaha iyo ururada ka hadlay waxaa ka mid ahaa ururka midowga ee Yurub oo cambaariyay tallaabada uu Ruushka afar gobol oo ka mid ah Ukraine ugu darsaday dalkiisa. Qaramada midoobe ayaduba waxa ay ka soo saartay cambaareen iyadoo ku tilmaamtay wax aan la aqbali karin. Mareykanka, gaar ahaan madaxweynahooda ninka lagu magacaabo Joe Biden, ayaa waxa uu taageero u muujiyay dowladda Ukraine, waxa uuna siiyay hub isugu jira midka difaaca diyaaradaha iyo sidoo kale midka looga hortago gantaalada. Inkastoo hubka ay haysato Ukraine uusan ku filnayn iska difaacidda Ruushka, haddana waxa la leeyahay wax badan ayuu u taray hubka uu Mareykanku geeyay Ukraine. Dowladda Mareykanka ayaa malaayiin dollar waxa ay ku qarash gareynaysaa sidii Ukraine ay isaga difaaci lahayd dowladda Raashka, oo Mareykanka iyo Raashkaba waxa ka dhexeeya xiriir aan aad u wanaagsanayn oo soo jiitamayay qarnigan aan ku soo gudubnay. Tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka oo ay dowladahani ka mid ahaayeen dowladii ku guuleystay dagaalka, xiriirkoodu waxa uu ahaa mid aan aad u wanaagsanayn. Marba markii ka dambeysa, xiriirka ka dhexeeya labadan dowladood waxa uu noqonayay mid aad u hooseeya, balse dagaalkii Ruushka uu ku qaaday Ukraine kadib, xiisadda cirka ay isku sii shareeftay, oo dowladda Raashka waxaa la saaray cunuqabateyn aad u fara badan oo dhanka dhaqaalaha iyo weliba socodka ah. Ganacsato waaweyn iyo sidoo kale muwaadiniin u dhashay dowladda dalka Raashka ayaa lagu soo rogay cunuqabateyn, iyaga oo laga xayiray lacagihii ay ku lahaayeen bunuug ama bangiyo kala duwan oo qaaradda Yurub iyo Mareykanka ku yilay. Dhanka sportska markaan eegno, kooxda kubadda cagta Chelsea, ninkii iska lahaa ee lagu magacaabi jiray Abramovich, isaga waxaa ku dhacday cunuqabateyntaas oo sababtay in kooxdaasiba ay dhaqaale ahaan nuxso weeyso, inkastoo markii dambe ay wax iska bedeleen. Ruushku waxa uu ku dadaalayaa sidii uu uga gacan sarreyn lahaa dagaalka uu ku qaaday Ukraine, balse waxaa la leeyahay dadka oo doorasa arrimaha amniga waxa ay sheegayaan in Ruushka sidii loo maleeyay uusan ahayn, maadaama ay u suurageli weysay in uu dalka Ukraine qabsado. Qaar ka mid ah reer galbeedka, gaar ahaan sirdoonkoodu, waxa ay hore u sheegeen in Ruushka uu gacanta ku dhigi doono dowladan aadka u yar markii isaga lala barbardhigo, kadibna uu halkaas ka dhisi doono dowlad gacan saar la leh Ruushka oo wixii uu doono ku fali doono. Balse dowladda Ukraine ayaa waxa ay noqotay mid aanan loo malaynaynin sidii hore, oo waxa ay iska difaacday ciidamada Raashka ee weerar ku soo qaaday. Dagaaladii u dambeeyayna waxa ay qabsanaysaa goobo hor leh oo ay ciidamada Ruushka ku sugnaayeen. Sidoo kale Ukraine waxa ay saameyn ku yeelatay gudaha Raashka kadib markii ay qarax ka fulisay buundada isku xirta Crimea iyo Ruushka, taas oo ay ku geeriyoodeen ilaa dad 3 qofood gaarayay. Buundada burbur xoogan ayaa soo gaaray, waxa ayna muhiim u ahayd isku xirka labada ciidan ee gudaha Ukraine iyo banaanka Raashka ka dagaalamayay. Sidoo kale waxa ay isku dayeen sirdoonka Ruushka oo ay sameeyeen in ay weerar ku qaadaan xero military ay ku tababaranayeen ciidamo cusub, kuwaasi oo lagu sheegay inay ahaayeen mutadawiciin u dagaalamayay ama rabay inay u dagaalamaan dowladda Raashka kana dagaalamaan Ukraine. Halkaasi waxa lagu dilay ilaa 11, halka 15 kalena dhaawacyo loo soo gaarsiiyey. Dhaawacyada raggii iyo dhimashada raggii ka dambeeyey isla goobta ayaa iyagana lagu toogtay, taas oo Ruushku saameyn weyn ku noqotay maadaama gudihiisa ee Ukraine waxyeelo ku gaarsiinayso ciidamadiisa. Dagaalka Ruushka iyo Ukraine ayaa waxa uu soo bilowday bishii labaad ee sanadkan 2022-ka, oo ah bishii February dhammaadkeedii, ilaa iyo iminkana waa uu soconayaa. Muddo 8 bilood ah ayuuna cagta saaray dagaalkani, weli lama oga sida uu noqon doono xaalka, balse wararku waxa ay sheegayaan in Ruushka uu ogolaan doono wadahadal si xaaladda loo dejiyo. Turkiga madaxweynaheeda Recep Erdogan waxa uu sheegay in Ruushku uu ogol yahay wadahadal iyo wadaxaajood lala gala ee dhigiisa Ukraine.
balse dowladda Ukraine oo iyada khasaare baan uu ka soo gaaray dagaalkaasi waxa la sheegay in ay doonayso in ay sii wado dagaalka goobaha lana ay qabsato balse wadamo badan oo reer galbeedka ayaa waxa ay sheegeen in wada hadalka Ruushka iyo Mareykanka u dhaxeeya wixii lagu wada hadlo ama lagu heshiiyo ay ku qasban tahay dowladda Ukraine in ay raacdo dawadayaal halka naga daawanaysaan waa ogaalka media wararkii u dambeeyay si aad u hesho fadlan subscribe sar la garay oo la wadaag saaxiibtaada qaybta commentiga inta iyo nagu reeb nabadgelyo.